milkiilayaasha maamulayaasha xulwadeenada warbaahinta madaxa bannaan ee dalka iyo ururada saxaafadda ayaa isugu yimid kulan ballaaran oo looga soo horjeeday hadal ka soo baxay golaha warbaahinta qaranka. Shir jaraa'id oo ay si wadajir ah u qabteen madaxda warbaahinta ayaa waxa ay been abuur ku tilmaameen hadal shalay ka soo baxay golaha warbaahinta qaranka ee ku aadan in ay kulan la qaateen madaxda warbaahinta madaxa bannaan, taasi oo ay ku tilmaameen mid ku turukuteena. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa dirtay fariin ku aadan in aan la iska horkeenin warbaahinta madaxa bannaan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golaha warbaahinta qaranka ayaa lagu eedeeyey inuu ku been abuurtay warbaahinta madaxa bannaan. War ka soo baxay kulanka maanta ee warbaahinta iyo ururada saxaafadda ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay Abuukar Xashara oo ka mid ah howlwadanada warbaahinta madaxa bannaan. Galab wanaagsan, galabtoo ah galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 9-ka bisha 5-aad sanadka 2024. waxaan halkan u joognaa aniga iyo asxaabta garbahayga taagan ee aan horay u soo magacaabay inaan ka jawaab celinno wax lagu sheegay golaha warbaahinta qaranka oo shalayto dhawaaqay, inaan si mas-uuliyad leh oo runta ah uga falcelinno haddii alla yidhaah, ugana jawaabno. Waxay sheegeen in ay la kulmeen madaxda ama hay-adaha warbaahinta madaxa bannaan ee dalka. Ma jiraan wax warbaahin madax bannaan ah oo ay la kulmeen. Sababtoy tahay warbaahinta hadda codkaani ka baxayo iyo fariinteennaan waa warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho, saldhigga kule kuwa ugu waaweyn. Wajiyada hortiina ka muuqdana waa mas-uuliyiintii iyo howlwadeenadii iyo maamulayaashii iyo milkiilayaashii loo yaqiinay xarumahaas. Cidda ay la kulmeen marka iyagaa yaqaan, taas waa beeninaynaa. Waxaan u sheegaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo bahda warbaahinta meel waliba ay joogaan dalka gees ka gees, dibadda iyo gudaha, inaan warkaasi ahayn mid jira oo yahay mid nalo kaga been abuurtay. Waana ka filaynaa been abuur iyo dhaqan xumo intaas la'eg, sababtoo ah Soomaalidu waxay tiraa hal booliyo nirig xalaala ma dhasho. Waa dad markii horeba ku yimid si rimay gacmeeda oo aan mas-uuliyad iyo caqli ku dhisnayn oo aan isla xisaabtan lahayn oo aan horeyna uga hadalnay uga jawaab celinay qaabkay ku yimideen, meelna aan ka istaagin. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan fariin u dirno madaxda dalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, oo wasaaraduhu ay hoos yimaadaan ama hogaamiyaha golaha xukuumadda ah. waxaa dhibaatadan geysanayana ay yihiin wasaarad ka mida wasaaradihiisa iyo wasiiro ka mida wasiirada isagu uu soo magacaabay, waa wasaaradda warfaafinta. Waxaan uga dacwoonaynaa ra-iisul wasaaraha, waxaan leenaa mudan ra-iisul wasaare, arrintaasi nama qabato. Afka warbaahinta Soomaaliyeed iyo tala warbaahinta Soomaaliyeed meesha ma yaallaan intaba. Arrintaas horena waa uga hadalnay. waxaan kaa codsanaynaa inaadan markhaati ka noqon dagaal warbaahineed oo dalka ka bilowda. Qaar ka mid ah madaxda warbaahinta dalka oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in warbaahintu ay xiirinayso waxyaabo badan, dowladdana looga baahan yahay in sidaasi ay u ogaato haddii aysan rabin warbaahin madaxa bannaan iyagu aysan u dhutinaynin oo ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo ee horyaala. Shirka maantana ka soo baxay ee lagu dhaliilayay shir jaraa'idkii maalin labeed la qabtay oo aan u arin inuu ahaa mid ku salaysan been abuur iyo dulmi aan loo baahnayn iyo xasarad laga dhex abuurayo qaranka Soomaaliyeed, madax bannaanidiisana meel looga dhacayo warbaahinta madax bannaan iyo dowladdaba. Waxaan fariinta aan farayna ay tahay in aan ka xunnahay in baarlamaanku aan 1-da bisha Maarso la kulannay golihiisii u qaabilsanaa warbaahinta ay haba yaraatay wax tallaabaa iyo dib u soo laabasho aysan samayn. waxaan codsanaynaa oo aan mar kale ku celinaynaa in aysan abuurmin xasarad ka dhex dhalata dowladda iyo meediyaha ama warbaahinta madax bannaan. waxaan madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha aan ku celinaynaa sida uu ninkii ugu horreeyay Abuukar hore u sheegay in mar walba laga digtoonaado dalka waxay xasarad abuuri kara. waxaan rabaa inaan ku kababaaqayga marka laga hadlayo gola warbaahin caalamka, consulka waa la yaqaan, cidda iska leh Kenya nagu dhag, warbaahinta madax bannaana iska leh. waxa annaguna waxaan baryaynay in aan qayb ka noqono annagoo ixtiraamayna wasaaraddii iyo nidaamka dowliga ah. waxaa muuqatay inay wixii oo dhan hadda indhaha intay ka furaysteen ay leeyihiin loo joojimaayo.
waxaan ku adkaynaa mar labaad loo joojimaayo waxay leedahay loo joojimaayo runtii intan waxaan ku soo gaarnay heerin waxaan la qabaa saaxiibada ugu horreeya baaqa guddoonka baarlamaanka guddoomiyaha baarlamaanka ra-iisul wasaaraha madaxweynaha dalka idinkaa u sarreeya marka la ysqabtana meesha loo noqonaya idinka waayo arrintaas waxaan rabnaa si dhaqsi ah inaad u faragelisaan waxna ka qabataan jawaab cadna aan ka helno guddigan gacan ku remiska ah ee ka soo dhex baxay wasaaradda warfaafinta marna uma aqbali karno waana wax tacadiga ugu weyn ee loo geysanayo saxaafadda marka waxaan leeyahay wasaaradda warfaafinta way qaldantay haddii wasiirka oo ahaana dib ha isku saxo haddii mid loo soo dhiibo uu yahayna ha issaxo waxaan codsanaynaa oo baaqeen ku wajahan yahay in nagala been abuurtay oo been abuur ay naga sameeyeen guddigan gacan ku remiska ah midda xigta waxaan ka codsanaynaa madaxda ugu sarreysa dalka hadduu yahay madaxweynaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha inay arrintaas si dhaqso leh usoo farageliyaan haddii loo soo faragelin waayo baxda saxaafadda waxay qaadan doontaa go-aano wax ku ool ah inkastoo shirki afraad iyo saddexaad aan marayno haddana marna ma aqbali karno in tacaddi naloo geysto mana yeelayno kuma rabo kuma rabay leedahay haddaana baxda saxaafadda waxaan go-aan ku qaadanay in madaxda dowladda u sarreysa ay soo fargeliyaan hadday soo fargelin waayaanna kuma rabo kuma rabay leedahay wabilaahi towfiiq zakariya axmed muuse t v ga shabeelle muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah